assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu daawadayaal ku soo dhowaada barnaamijkeenni diblomaasi siddeed sannadood ayaa laga joogaa markii dhaxal sugaha dalka sacuudi arebiya maxamed bin salmaan uu ku dhawaaqay aragtidiisa labada kun iyo soddonka oo uu ku sheegay inay tahay mid uu gebi ahaanba dalka sacuudi arebiya dhaqaalihiisa ku xiran shidaalka kaga wareejinayo una bedelaya tabaro kale oay ugu horrayso tabarta lasoo celcelin karo boqolkiiba konto ninka badan ayuu sheegay tabarta laga isticmaalayo dalkiisu markii la gaaro labada kun iyo soddonka inay noqonayso tabartaa la soo celceliyo sidoo kale waxa uu ku dhaqaaqay inuu sameeyo mashaariic kala duwan oo ku soo jiidanayo indhaha caalamka ayna ugu horreyaan inuu sameeyo kooxo kubadda cagta ah soona gato xiddigaha ugu waaweyn ee adduunka inuu dhiso magaalooyin cusub oo sida disneylan oo kale ah dadyowga adduunkuna ay darxiisu yimaadaan iyo inuu gebi ahaanba dalka sacuudi arebiya uu isaguo ah mid saxro ah u bedelo beero cagaar ah waxa uu ballanqaaday inuu dhisayo magaalooyin dabacsan goobo lagu xanaanayo xayawaanka loona daawasho tago iyo weliba dhul wada beera ah qudaar walbana ay ka soo go-do balse ilaa iyo haatan taasu ma noqon mid uu shaqaysay bajedka dowladda sacuudi arebiyana sannad walba waa mid hoosu dhac weyn sameeya lixdii sannadoode lasoo dhaafay dhaqaalaha sacuudi arabiya ayaanu ognahay haatan intiisa ugu badan inuu yahay mid ka soo baxaa shidaalka ay dunida u dhoofiso dadka ugu badanina waa kuwo ka shaqeeya ama si iyo si kale wax uga helaa shidaalkaa ka soo baxa dalkooda daawad haddii aadan weli kanaal ku soo biirin fadlan ku soo biir gambaleelkana furasi u kuugu soo dhaco muuqaal walba aanu samayno sacuudi arebiya waxay ka mid tahay dalalka ugu badana shidaalka soo saaraa waana dalka kuwaadee shidaalkaa dhoofiya kharashaadka dowladdaas oo ay ku shaqaysanaya intiisa badan waa mid shidaalkaa ka soo baxa boqolkiiba sagaashan waxay dhoofiyaan waa shidaalka boqolkiiba siddeetan urursiga guud ee dowladda sacuudi arebiyana waa mid ka yimaada shidaalka halka boqolkiiba lixdan dhaqaalaha guud ee dalka yaalla uu ka yimaado shidaalka waxaadna halkaa ka arki kartaa lacagaha yaalla dalka sacuudi arebiya oo dhammi inay yihiin kuwo ka yimaada shidaalka sinana aanay uga maarmi karin dowladaasu saddexdii qof ee u dhashay dalka sacuudi arebiya laba ka mid a waa kuwo u shaqeeya dowladda labadaa dowlada u shaqeeya mid ka midana waa mid u shaqeeya shirkadaha shidaalka sidoo kale shirkadaha farakutiriska ee dalka sacuudi arebiya ka howlgalaan iyagu shidaalka ku hawllalayn ayaa waxay yihiin kuwo lagu kharashgareeyo lacagaha laga helo shidaalka iyo weliba in la siiyo koronto lacag la-aana korontada markaynu eegno dalka sacuudi arabiya halka kilowad waxaa la siiyaa laba dhibic shan senti dalka maraykanka waxaa la siiyaa <breakaniously> saddex iyo toban <tweet> senti kilowadkii dalka jarmalkana waa shan iyo afartan senti waxaadna halkaa ka dareemaysaa wax walbay dadka reer sacuudi arabiya haystaan inay yihiin kuwo ka yimaada shidaalka shidaalka uu sheegay benselman dalkiisu inuu ka gudbayo ku tiirsanaantiisa labada kun iyo soddonka ayaa doorkaa weyn ugu jira nolosha dadka reer sacuudi arabiya dhaqaalahoodao dhammina waa mid ay ka helaan shidaalkooda balse dowladda sacuudi arabiya shidaalka ay dhoofiso lacagta ugu badanna ka hesho sanooyinkii la soo dhaafay waxa uu ahaa mid aan laysku halayn karin biley bili ka dambaysaba waxa uu ahaa mid qiimihiisu marna hoosu dhaco marna uu korokac sameeyo taasuna waxay u diiday dowladda sacuudi arabiya inay sii ogaato kuna xisaabtanto lacagahay sanadka helayso xilli dambena waxau go-aan ku gaaray dalalka obeg oo ah dalalka ku horumaray soo saaridda shidaalka dowladda sacuudi arebiya hoggaamiso inay iyagoo dhammeba yarayaan shidaalada ay soo saaraan si qiimihiisu korogu kaco arrintaa ayuu ugu sheegay inay taamiday kula tartamayaan dalalka aan obeg ka tirsanayn ee shidaallada soo saara adduunka rakeybiya ana ugu horreeyaan <muchos> braasiil mareykanka iyo kanada waxaa uu sheegay madaxdaa dalalka obeg haddiiba ay doonayaan inay ka guulaystaan dalalkaa inay ku khasban yihiin inay yarayaan shidaalka ay sida maalinlaha u soo saaraan waxana uu ka bilaabay dalkiisa waxaana uu ku dhawaaqay dalalka obeg inay dhibayaan laba milyan oo fuusto shidaalkai ay sida maalinlaha u soo saari jiraan tallaabadaa ayaa waxay ahayd midaan laga soo dhoweyn reer galbeedka mareykanku hogaamiyo sidoo kale waxaana aragtidaa soo dhoweyn dalalkii ka tirsanaa obek waxaana taasu ugu dambayntii sababtay in dalka afrikaanka angoola uu iskaga baxo gebi ahaanba ururka uu ka tirsanaa sidaana dalka angoola waxa uu ku noqday dalkii saddexaad ee iskaga baxay ururka oo beeg shantii sannadood ay u dambaysay sidoo kale waxaan shaqayn qorshihii maxamed bin salmaan ee ku aadanaa inuu shidaalka ka guuro una guuro oonhumaro kala duwanay ciyaaruhu ugu horreeyaan maxamed bin salmaan weli waxauu ku sii adkaysanayaa qorshihiisa labada kun iyo soddonku inuu yahay mid shaqaynaya waxayna bilaabeen kooxihii kala duwanaa ee dalka sacuudi arabiya inay dhimaan lacagihii aadka u faraha badnaa ay ku soo gedan jireen laacibiinta aan u dhalan dalalka carbeed wasaaradda maaliyadda dalka sacuudi arebiyana waxay sheegtay ilaa laga gaarayo labada kun iyo lix io labaatanka dowladda sacuudi arebiya inay waayeyso sanadkiiba lacag ka badan saddex bilyan oo doollar u ka mid ahaan lahayd bajedkii ay dowladdu sida sanadlaha ugu shaqayn lahayd sidoo kale waxay sheegtay luminta ay dowladda sacuudi arabiya sida sanadlaha lacagta u luminayso inay ahaanayso mid sii socotaa sanad baka ka dambeeyana ka sii daraata sidoo kale shirkadaha farankutiriska aan ku tiirsanay shidaalada dalka sacuudi arebiya ayaa iyagana laga dareemayaa boqol kiiba afar hoosudhaca taasuna waxay ku kaliftay dowladda sacuudi arebiya inay amaaho waaweyn qaadato isticmaashana keydadkii dalkeeda dibadiisa u yaalay welise dowladda sacuudi arabiya waa mid sii haysataa lacagaad u fara badan balse lacagtaasu uu sii maamulo maxamed bin salmaan ayaa waxay noqonaysaa muddo dhow mid laga sheekaeyo lana yidhaahdo waxaa jiri jirtay dowlad sacuudi arabiya la yidhaahdo xilli hodan ahayd go-aamadaasoo dhan ayaa waxay ahaayeen kuwo uu si kelanibaa u qaatay ninkan isagoo aan kala tashan wax khubro ah dalalka carabeed weligoodba waxaa lagu yaqaana inay yihiin kuwo looga nool yahay si aan looga noolayn dalalka kale hadiyo guuraalena waxay ahaan jireen kuwo isku xiran siyaasad ahaanna ka duwan dalalka kale balse tallaabooyinkan hortale uu bilaabay maxamed bin salmaan ayaa noqon kara kuwo ay ku daydaan madax kale oo carbeed ayna ugu horreeyaan madaxda dalka imaaraadka carabta ugu domayntana arrimahaas waa kuwo ku keeni karaa dalalka carbeed e hodanka ah inay wada masallifaan waxanuna ognahay maalinuun shidaalku inuu noqonayo mid dhammaad a daawada fadlan muuqaalka inoo lay garay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu